حقيقي دي مركز الصوك هو بو خلط كإمك جور كتير دمر كمسؤول كابون كابون سوتوا سو ما الواحد دمر كيهوري دمر كيهوري بينه والوسو حرق كتيري خلنا والوسو كتيري ما دمر كيهوري مسوى قدم دمر كيهوري دمر كيهوري واحد بينه والوسو حرق كتيري خلنا والوسو كتيري أبا هي بقول هلا دولي كوا مانتا خلنا والوسو حرق كتيري بينه والوسو كتيري هذا مانتا كبر دون طعار هشار كيس ولا كان شمس وأمان جور حرانا ولا الدنيا بييرسه ويقبلسه ويقبلسه بقول كيف بقول يقبلسه marka aan hadan doono wax isku jaaba jaaba iyo qol yar isugu hagaajiyo wuxuu dhigay ee soo gooyay albaar uu dhigay ee gabadh ka dhigay ee meel fariisiyo saaxiibadeed baa priimaysa arsanaya waxa la talagu dhigay wax waxnay wax ala quruxdaada ku qadna bal meesha la fariisiyay ah waa dimana sagay dadka taagisa oo anti baheen waa inaad ku tiraada adeerkayba birtu mareen qeymanaya isagaan horeya guriga naga bedel waa inaad beenta ku qabtaa waa laakiin dumaro hadii runta laga warmo guurka maanta idinka dumiyay idinka burburiyay waxa noqotay interest group dumarka maanta dumarka maanta dumarka maanta shan bay la socdaan nin may kaabtu iibiya nin dhaqtar ku bixiya nin hubeel ku bixiya nin mariyu ku iibiya nin gaari ku wada u qaada ma garatay marka ma waxa shan taabo la kala socota shan taas ay la kala socota rag ayaan la eedayn iyagba toban qalbi yeeshay maanta waxaan leeyahay anigu xasaawaha maanta ragga tuug tuug dhashay ah tuug tuug dhashay weeye qalbiga haweenka oo dhan gabadh kasto oo dhaawacan rag ayaa dhaawacay hooyo kasto cadceed fadhida rag ayaa dhaawacay hooyo kasto maanta dayacan rag ayaa dhaawacay maxay ahayd tola dariiqa dhigay gabadh kasto ubad lagu soo furo oo ku balanbalasa ku behoofisa rag ayaa waxaas oo dhan ka dambeeya mas-uuliyaddii uu raggu lahaabu horta totali hawada ka baxay intaa lagabo imanba maxay tole isdhexgal iyo iskuursi iyo cayanada isku soo dhawaadaan gabadhu markay ninka la haasaawaso inantu ninka la haasaawaso waan hubaa inanta inanta ugu xun hadday maanta jirto in uu nin wanaagsan hadduu xitaa soo maro isaga laftigiisa u xumaynayo fursadkii ka faa'iidaysanayo hablaha sii wanaagsan ee dhaqanka le ee sharafta le ee dadku dibilaadamku shantayna faradma sina qof xun iyo qof wanaagsanba bulshada weyn ka leenahay laakiin waxaan odhan karaa anigu tootali horta inan xunimaba jirtaba